tartanka hirgeli hibadaada oo ay ku tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Tartankan oo ah kii ugu horeeyay oo dawladda Soomaaliyeed qabato xilligii dawladda dhexe kadib ayaa saldhig waxaa looga dhigay dhalinyarada in ay ku jiheeyaan suugaanta iyo farshaxanka ay ku tartamayaan dagaalka lagu ciribtirayo qawaariidta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. dayixiyo waxaa loo socdaa dagaalka sii dheer ee dadkii nala daada ahay cirkay dahab ka baaraanee daruurtay dagaameynayaan dacalladeedii tudciyadeedii dhatubad xoog la calan taaganiyo guusha noo timid dhato gabaara tooraha wadada raadka sii tuban tiriig baxay qawaariij tirtiran tala ilaahay Cabdulqaadir Yuusuf Cabdi iyo Shamse Maxamed Jeelaani ayaan weydiinay waxay uga dhigan tahay ka qaybgalka tartanka hirgeli hibadaada oo ay dawladdu qabatay. waxaan u arkaa farxad iyo rijo iyo fariin aan shacabka Soomaaliyeed u diraayo iyo ciidamada dhammaan tartanka hirgeli hibadaada waxa ogtahay ninka la yiraahdo maaragtay inuu qayb weyn ka yahay wacyigelinta ummadda iyo maaragtay ninka la yiraahdo dib u dhiska dalka la dagaalanka qawaarijta anaguna sidaasan u doortay ninka la yiraahdo inaan maaragtay aan ka qayb galo. tartanka waxa kaga qayb galay sawir farshaxan arts gacmeed ah sida ognahay markii arts la dhaho waxyaabo badan oo qeexa fikir guud hal mar qofka waa sii kartaa markii waxa uu sawirtad hore ka fahmi karaa hadii ay dhahdo waa u sharaxa waqti qaadanay markii sawirka tartanka waxa kaga qayb galay sawir gacmeed oo farshaxan ka hadlaya midnimada. gudoomiyaha guddiga tartanka Abwaan Axmed Siciid Cali oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay tartanku waa tartan suugaaneedna waa tartan suugaaneed meel kale oo loo baxsho ma leh laakiin su'aashu waxay dib ugu noqonaysaa wuxuu ka hadlayaa dadka ayuu wuxuu tusayaa dantiisa guud iyo midiisa gaar waana macna ahaanna waa wacyigelin. su'aad waa mahadsan tahay waxaan qiyaasayaa inay ka qayb galayaan ilaa in ka badan 100 waa markii ugu horeysay ee tartan noocaana ee bulshada loo jahaynayo danteeda iyo difaaceeda iyo danaheeda guud iyo mid gaarkeeda loo jahaynayo waa markii ugu horeysay la qabto waa saan oo kale way dhacdo. Su'aad Cabdi Casiis Daahir warbaahinta qaranka Muqdisho.